ku xidno badda cas 2014 xogayaha warfaafinta ee xusbiga mucaaradka ucud Yuusuf Kaysi Cabdullaahi oo maanta qayb ka mid ah warfadayaanka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay wariye Cabdiqaadir Cudey oo muddo laba bilood ah ku xidhan xarunta CID-da ee magaalada Hargeysa ay dib xurriyadiisa ugu soo celiyaan, isagoona sheegay in aanay xaaladda caafimaad ee wariyuhu aanay hadda ahayn mid wanaagsan. Dhanka kale, xogayaha ayaa waxa uu sheegay in xadhigga wariyaha lagu soo xidhay markii ugu horreysay ay ahayd sifo baalmarsan sharciga Soomaaliland iyo sharciga saxaafadda. Waa kan xogayaha oo arrimahani ka hadlaya. Sideen la wada socono? Waxaa muddo imika ku dhow laba bilood ku xiran xarunta CID-da tafatiriyihii hon Cable TV Cabdiqaadir Cudey. Suxuufigaasoo markii la soo qabanayay sifo baalmarsan shuruucda dalka iyo xeerka saxaafaddaba, xeer 27/2004 lagu soo qabtay, ayaa waxaa imika iyadoo maalmahanba xaaladiisa soo taraysay shalay toore aan arkay ururka saxaafadda Soomaaliland oo kasoo saaray war saxaafadeed ay kaga dayranayaan xaaladiisa caafimaad, taasoo ay ku xuseen nuqulkooda in tiraba 5 jeer booliisku xaar caafimaad u qaadeen, laba xanuun oo kusoo boodiya awgey. Marka baaqan dirayna waxa weeye waan leenahay war suxufiga si degdeg ah xurriyadiisa loogu soo celiyo maadaama uu halis caafimaad uu ku jiro, sidoo kalena marka hore sifo baalmarsan xeerarka dalka ama xeerka u yaala saxaafadda lagu soo qabtay. Marka waxaan baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay in suxufiga xurriyadiisa si degdeg ah loogu soo celiyo si xaaladiisa caafimaad naftiisa si loo badbaadiyo naftiisa, waayo de naftii bay imika taagan tahay. Mar haddii 5 jeer booliisku la tacaaleen xaaladiisa caafimaad sidaynu ku aragnay qoraalka ururka Soolja ay soo saareen, waa digniin weyn weeye, digniin weyn weeye. Waxaanay ka mid tahay inuu aaminsanahay caburinta iyo arjuuq dheh ka socotay muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay suxufiga xaaladiisa caafimaad ha la badbaadiyo, naftiisa iyo noloshiisa ha la badbaadiyo, xorriyadiisana ha la soo celiyo. Hadalka xogayaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalayta ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ay walaac ka muujiyeen xaaladda wariye Cabdiqaadir Cudey. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Cudeyfi, telefishinka caalamiga badda cas 2014 TV, magaalada Hargeysa. Baha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.